waxaan mahad u celinayaa oo aad u ballaaran oo baahsan dadweynaha Soomaaliyeed ee aniga indhahayga Soomaalinimo keliya ku buuxinaya. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha fadhigan iyo shirkan quruxda badan ku qabanqaabiyey Soomaalinimo keliya. waxaan u mahadinayaa Ilaahay ka sokow qaybaha bulshada oo aan u kala qaybinayo keliya haweenka iyo ragga. mahaddaasi kadib waxaan idin soo gudbinayaa salaad diiran oo qaranimo leh oo qiiro leh oo aan idinka sido madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. intaasi markaan ka gudubno waxaan u malaynayaa muddo 9 maalmood ayaa waxaan ku wareegaynay qeybaha Soomaaliya bulshadeeda ay kaga degan tahay dalkan Koonfur Afrika. waxaan soo marnay gobolladii iyo degmooyinkii la idin sheegay, waxaana lugta u dambeysa aan hadda marayna waxaa weeyaan magaaladan Port Elizabeth. kadibna waxaan Ilaahay hadduu idmo u noqon doonaa meesha la yidhaahdo Johannesburg. kadibna wadankii baan dib ugu noqonayaa kadib markii aan la shiro 12 bisha kan wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa si aan warbixinta aan u kala qaadano oo aan u sheego wax allaale wixii aan soo arkay ayagana qorshahoodii aan ugu biiriyo siyaabaha warbixinta aad idinku 24 saac siinaysaan. waxayna noqonaysaa hawl aan ka bilaabayno meel cidla zero ground aan ka bilaabayno, laakiin aan aniga aad u rumaysanahay niyad bir aan u hayo inaan noqon doono safaaradda Afrikaanka oo ugu wanaagsan Koonfur Afrika. qayladaan farabadan oo aad samayseen inta taariikhda ay xusayso marka laga soo bilaabo waqtigii Cabdulqaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu xijiyo Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ilaa laga gaarayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana dalal halkan ugu soo booqday. qayladhaantiinii carabtu waxay tidhaahdaan man darga albaab yaxsa aljawaab. haddaad albaab garaacdid jawaab baad helaysaa. jawaabtii waa safiirka idin hortaagay. safaaradda dhammaantiina waa taqaanaan. safaaradda waxay ka koobantaa dhammaan xibnaha hay-adaha wasaaradaha institutionada oo Soomaaliya ka dowlad ahaan ay uga koobanto ayaa safaaradda ay ka koobantaa. safaaradda waa dowladdii Soomaaliyeed oo South Africa ku dhex taalla weeyaan. intaasi markay tahay South Africa Soomaalida joogta oo dhibaatada faraha badan oo annaga aan isku samaynay dalkeeni ka soo cararay asbaabta loo dagaalamay iyo asbaabta aan dalkii u burburinay iyo asbaabta aan dhexdeena cadaawadaasi iyo ilaa heerkaasi aan u gaarnay. qof kasta haddii la weydiiyo maanta waxaan hubaa inuusan jawaab cad bixin karin.
dal afrikaan lagu duqeeyo waxay ahaayeen dagaaladihii ingiriiska ee sid cabdulla xasan la dagaalamayay oo diiday inay gumaystaan أحمد قولي أو ديدك أستغرق إن لا استعمال صدق مركا مدعي كارتو ده شنب قرر السنوات حتى فهر ديدك إن لا استعمال صدق إن إيمان وغلاقان مدعي كارتو وحان ربا إن أن هالشيء إذن عديو سي أن وحساب تنو oo anigana meel idinku tooso idinkana meel aad igu toostaan qofka bani aadamka haddaadan laxis weligeena lama arkin nin dhahaayo haddii la xisaabtamo safaaradaha soomaaliyeed wasiirka waa la daadiyaa madaxweynaha waa la daadiyaa gudoomiyaha ee baarlamaanka iyo xubnahaas waa la daadiyaa safiirka waxaa la leeyahay orod mataqaana dalkaas oga wakiilnaqo ciddaa samaysa ma laha laakiin aniga ilaahay wejigiisa waxaan ku ballan qaadayaa inaan cadaalad idinku maamulo gabdhaha gadaal fadhiyana waa gabdhahayga wiilashiinana wiilashaydaatihiin safiirnimada waxaa iga sii weyn aniga idinkaan idin sheega soomaalida dabeecadeeda ayaamaha waxay bilowday iyo muddo dheerba qofka sanadkiisa haddii la weydiiyo 15 wax buu ka reeba ugu dambeyntii waxaa adin arkaysaa qof oo 35 sano la sheegayo muddo 50 sano waxaan ka soo shaqeeyay wadanka qiimo fara badan gobol kasta aad ka timaadaan idinka isyaqaaneen tuulo idinma dhahayo laakiin gobol kasta aad ka timaadeen Soomaaliya meel aan ka soo shaqeynin malaha waxaa laga yaabaa in Soomaalidu ayaamahan dambe dhismahun kama jijabin jidkun kama jijabin waxaa burburay oo qaribmay oo halaabay duntii Soomaaliyeed oo la yaqaanay min kaasiyalbuun ilaa kaas caseer intaan weyno tuulada horteena ah intaan ku jiidano aanan sahay qaadanin noocaasi oo dahabiga adduunka ah oo aan laga helinin ummadaha ku nool adduunyada oo dhan ayaa inoo soo jiiday in calaawo iyo dad aan mataqaana aan fiicnayn iyo cadow inuu helo oo dabeecada noocaasi ayaa loo diidaya waxaan aad iyo aad aan u garanayaa hal marna Soomaalida looma naxariisin ha noqoto bulshada caalamka ah ayagoo loo soo adeegsaday inta ugu xun oo qaabka daran oo raqiiska ah oo annaga nala dhashay ayagoo magacyo aan aad iyo aad u xun na siiyey ayagoo doonaya badeena inay dhacaan cunugaas yar aan waxba ogeyno oo doomanka meelaha ku watan ay yidhaahdaan waa burcad ayagii oo wax boobaya inay yidhaahdaan waa idin ilaalinayna waxaa timid in dhexdeena kafaraad la dhigay taladeena oo dhan la dhexgalay si aan mataqaanaa dib dambe aanan isu qabsanin xagga diintana laga galay oo aan kala cararnay baxnay Ameerika iyo Australia iyo Canada iyo Yurub iyo South Africa iyo meel kasta qof kasta meeshu gaari kara ku gaaray taasoo la doonayay in lagu tirtiro Soomaali oo boqolkiiba boqol islaam ah in dhexdooda lagu abuuro diin aan islaamka ahayn
doonayaa inuu arrinteeni dagaalka iyo balaayada iyo wax allaala wixii dhexdeena yaalay noogu ekeeyo dabeeshaan isbeddelka ah oo Soomaali timid ilaahay taasa ka rajaynayaa aamiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qabuuraha aan booqanay oo dulmiga lagu dilay oo ayagoo raadinaya mataqaana risq xalaal mataqaana ooga xumahay ilaahay ayaga jannatul firdaws xaggeeyo dembigooda allaha dhaafo waxaad igu ogaanaysaan inayan noqonayn loooliyaal ma noqonayaan waa ku doodayna waana dabagalaya ilaa aan ka helayno xaqooda waxaan kula xisaabtamaynaa cid allaale ciddii Soomaalida ihaanaynaysa hab dowladeed baan kula xisaabtamaynaa waxaan rabaa in aad middaas garab igu noqotaan oo aad gaashaan igu noqotaan anna ilaahu hortaas waxaan ku sheegayaa ku caddaynaya ku celcelinaya inaan ummadayda cadaalad u maamulayo qof markii lasoo magacaabo waxaan leeyahay